Laba nin oo ajaanib ah oo ka soo jeeda Carab ayaa lagu afduubay deegaanka Deregole oo ka tirsan degmada Berbera oo qiyaas ahaan u jirta 40 kiiloomitir. Waxaanay labada nin ee la afduubay ahaayeen shaqaale ku sugnaa deegaankaasi oo ka shaqeynayay warshadda karasharka ee sameysa jayga loo adeegsado dhiska. Ciidanka booliiska gobolka Saaxil oo ka hawlgalay dhacdadani ayaa ku soo guuleystay soo qabashada dabladani iyo ajaanibtii loo geystay afduubka. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan oo saaka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay dhacdadan iyo xaaladda guud ee hadan gobolka. Waxaa kaloo halkan uga sii faa'iideysanayaa iyadana rabshadii maalinta dhowd iyadana ka dhacday nimankii qolada carabta ah ee yamaniinta Deregole maxaa ku dhahday dhibaatada ay u geystay. Arrintaana ciidanku aad bay uga hawlgaleen dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan. Baadhisteeda iyo maxaan ku idhaahdaayay natiijadeeda oo dhammaystiranna kolley booliska iyo laamaha hay-adaha baadhaya ayaa soo saari doona. Waxaan ku gaban leeyahay dadweynaha mar walba ku dheerinayaa ama ku boorinayaa inay nabadgelyada sugaan. Nabadgelyada waa la wada ilaashada, waa inoo dhan. Alxamdulilah, roobkii baa inoo daay, nimcaynu ku sugannahay. Nimcada in lagu shukriyo haboon, laakiin haddaad Ilaahay ugu shukri weydo oo aad fidno kala abuurto oo ay nimcadu kaaga darto ciqaabtiidaad helaysaa, waa inaanu nimcada Ilaahay na siiyey ee barwaaqada roobka aynu ku xamdino. Gobolkeena shaqooyin badan baa kusoo kordhay oo mashaariic fara badan oo horumarineed ayaa ka socda. Dad badan oo ajaanib ay nagu soo dhiiranaya inay maxaan ku dhahay ina soo maalgashadaan. Waxaan u baahannahay amnigeena sugan oo ah ka aan iib geynayno inaynu dhammaanteen mar walba aynu wada xoojino oo aan Ilaahay la kaashanno oo aan horumarkeena ku sii wadno. Waa Cabdirashiid Roobla Cadare, Universal TV, Berbera.